wali waxa daawanaysan wararka telefishinka RTN oo aad toos ugu la socotaan xarunteena dhexe ee magaalada Nairobi imkana waxa jira warar kale oo dheeraad ah oo idin soo gaaraya Waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxa markale ku soo rogaalay cudurka dilaaga Ebola waxa la helay ku dhawaad 150 qof oo lagu arkay astaamo iyo calaamado muujinaya kiisaska cudurka Ebola inuu halkaas ka jiro waxa la xaqiijiyay inay u geeriyoodeen ku dhawaad 69 qof sida uu xaqiijiyay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi xilli uu la hadlay warbaahinta 150 ka mid ah kiisaskaas waxa la leeyahay 119 ka mid ah ayaa la xaqiijiyay halka 31 kalena la filayo inay iman karto xaalad dhimasho ah waxa jirta kiisas la tuunsan yahay iyo kuwo kale oo ay ka soo baxayaan warar iskhilaafsan xaaladda dhabahaanshahooda waxaa jirtay in marar badan la xaqiijiyay kuwaas oo keenay dhimashada Ebola haddana waxaa soo baxay inay jiraan kumanaan qof oo ka soo kabsaday cudurkaasi Ebola sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Dr. Peter Salama oo ah agaasimaha guud ee WHO ee diyaarinta xaaladda degdega ah iyo jawaab celinta ayaa sheegay talaadadii inay gudbiyeen calaamado iyo astaamo murugo leh kuwaas oo ah dad ku sugan xaalad khatar ah todobaadyo ka hor waxaa qaar ka mid ah bulshooyinka waddankaasi ay dareemeen xaaladan iyagoo soo jeediyay in gurmad degdeg ah la helo